imtixaanaha oo noo sii soconaya oon ka sii wadayno C-diversigaas. Marka aad maad aragtay CD, hadda ka hor waad aragtay isaga waa daatada ayaad ku shubanaysaa, waanad ku qaadanaysaa, laakiin limit buu leeyahay sida aad qorato. Qoritaanka lagu sheegay waxa weeye inaad ku safgaraysato daatadaada. Sidan iminka markaad kombiyuutarka inaad format ku samaysaa aad rabto, waxaad isticmaalaysaa ama CD ama DVD ama USB. Get used to read data from CD. Marka uu yahay weeye hadda kala saar CD room driver, waxa weeye waa mashiinkan hoosta kuugu jira, waa hardware-kii. CD writer-kaas isagoo it is used write data on CD, isagoo haddana ku sii also read data from CD-gaas. Data waad ku shuban kartaa, waanad ka akhrin kartaa, waxa ku jira ayaad ka akhrin kartaa. Haddii uu faaruq yahayna datadaada waad ku shuban kartaa, kuwet ku shuban kartaa, video baad ku shuban kartaa. Laakiin problemku uu leeyahay waa maxay? CD-gaas waa ilaa 700 MB, 700 MB-na waa wax 1 GB aan gaadhin. Maanta sidaan filayo qof kasti ugu yaraan sawirada uu haysto mise video uu haysto 1 GB way ka badan yihiin. Marka haddii ka badan yihiin CD-gan ma isticmaalayno. 700 MB ugu yaraan sawirada uu haysto mise video uu haysto 1 GB way ka badan yihiin. Marka haddii ka badan yihiin CD-gan ma isticmaalayno maadaama uu yar yahay. Marka operating system ku qaadaya haddii la yiraahdo wuxuu ku qaadaya sida XP-ga iyo Windows 7. Markaas haddii kuwan Windows 8-kan iyo Windows 10 iyaga waxay rabaan GB-gooda waa high, marka 1 GB uu ka badan yahay. Sida awgeed baa loo isticmaalayaa DVD baa loo isticmaalayaa. DVD driver-kana waxa weeye haddii aad CD room aad haysato ood geliso cajalo DVD room ah ma yeelayo, waayo ma aqbalayo. Wuxuu kaa rabaa inaad cajalo DVD aad haysato, wuxuu kaasi rabaa waa inuu kuugu jiro mashiinkan la leeyahay DVD drive, markaabaad ku isticmaali kartaa. Marka CD-ga limit buu leeyahay, kan kaleba limit buu leeyahay, laakiin isaga xoogaha waxaad ku yara isticmaali kartaa operating system-yada waaweyn. Sawiradaada ilaa wuxuu ka bilaabmaa up to 4G, approximate waa 5 GB data ku legaw. Haddii aad filimaan aad raadana 5 GB data ku legaw yuu ku qaadi karaa. Haddii aad filimaan aad raadana 1 GB haddii shan movie buu ku qaadayaa. Marka iminka waxa weeye how to identify and use PC back plan port oo ah speaker-ki midna waa mic. Ka dambe inta badanka waxaan isticmaalnaa waa RJ45 kaas oo LAN connector-ki ah. LAN ku gelino waa kan to the internet aan ku isticmaalo mise inaan computer kale aan kula xiriirsiino na laga rabo. Kuwan aad arkayso kan iyo 4 hoose oo aan isticmaalayno USB-yada aan gelinayno, ama USB waxaan gelin karnaa keyboard-ya ama isagoo mouse ah, printer-ki, scanner-ki, monitor-ki, pen drive-ki way sii socdaan. Kaamil uu yahay USB oo idil baad gelin kartaa. Now waqtiyadana waqti xaadirkan xitaa dadka qaarkood mobile-kaaga cable-ka xagga baad gelinaysaa, datadaada waad kaga shubanaysaa mise waad ku shubanaysaa. Waxaa noogu xiga xaggan 3 kalar baa noo jirtay oon isticmaali jirnay, mid isagoo ah speaker-ki, midna waa mic-i, tan saddexaadna isagana wax kaleon baa loo, waa labadan. Marka waa inaad fahanto kan bartamahaaga speaker-ka inaad u isticmaalayso. Waa by default, waa sidii lagu soo sameeyey ka dhexda. Haddii aad aragto idilba computer-kaas gelinaysaa speaker-ka, haddii aad maad aragtay aad rabto inaad ku hadasho microphone uu ka rabo mic-giga aad ku hadlayso codkan, waa input-kii, kanna waa output baad u yeedhin kartaa. Marka xaggana haddii aan eegno kan kalena waa serial baa la yidhahdayso codkan, waa inaa haddii aan eegno codkan waa in